بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين مجعي ومهد أحمد عمر وحانو ما أنت قادم دورنا هدي الله يدمو ما دادا government and politics دولة دي السياسة دا عطبك السدحاد هاد السيطان كان نبضى يحلنت خلافاتك هدي الله يدمو وحان قادم دورنا عشر كأفراد وآهكي وقدمي عطبكن عشر كان وحو كهلا يا كوسس أما سببه يو سامينتي خلافاتك الصومالي دا دقالك سوكي وكياني عطب كان وحوق ساري دونا هدي الله يدمو أما ننكا historical perspective كاما ننكا تاريخ دا يوحكا فيرين دونا وحلقا يابا إن دديوك اللي دونا سيابك اللي دونا واركان وحيا بيه دليي خلاف كصوماليا لكن إنو حكا فيرين إنا لنا أكاديميكا أما لنا عقونتا يان كفيرين دونا مركان عقونتا اللي هنا معنى هدو حوية لنا عينو دحداحات كان هاي وحيا بها سببي يصامينتا مر والبين على الرحات كنا هاي ميلد هنا كتاج النهاية أيام الوجي ذا مركو لما عشر كنا هدي الله يدمو وحي إنه قيح دونا ما إنه برن دونا وحي به دليلي والنتيجة ذك هو هذا رجينا إنه وحي به دليلي خلاف كصوماليا قلب كلباد وحوية وإنه إنه بارك الرو سوشيال إكونوميك أم بلوتيكال إمباكتس سامين تا بلشو بغالة يسياسات دباتتني أوجي ستيتاتك يدلك صوماليا يقدمينتي إنه فهمنه سيدا بنت لانو كلمة مثلا سؤالهان اي وحال لصي خلاف كي سياسي هاي سوكا لدح قلي حلي هورا ولا بكون يشانطي ولا بكون افرتي مثلا انتردكشن ينهدان كبه انو بربرك الصوماليا وحا كياني لابا وحيا بودو اسوين ايال الشيقا كو ميد قدها كجرة يميد بنان كييمي ميد كبنان كو كلمة مثلا سؤالهان وحال لوران كريا legacy ama natiijada ka dhalatay gumeysiga iyo habka Soomaalida loo qeybiyay waxa kale oo kamid ah arrimaha banaanka dagaalkii qabooba ama waxa loo yaqaan cold war ka ka dhacay muxuu ahaa adduunka ka jiray iyo raadkii uu kaga tagay Soomaalida waxa kale oo kamid ah dagaalkii Soomaaliya iyo Ethiopia ee 1977 oo waxyaabaha banaanka kaga yimid Soomaalida ayaa la sheegay gudaha waxa kamid ah mid soo aanahan military rule-ki ama waxyaabahi qaabki military-gu u maamulay ama u cadaadinayo dadka ayaa kamid ah sidoo kale na wax la yiraahdo ma waxa isdiidanaa nidaamkii dawladda dhexe iyo nidaamkii beelaha ku dhisnaa beeluhu ay maana isku isu maamulayeen ayaa iyaduna isdiidanayd waxa kale oo kamid ah nidaamka Soomaalida ee xoolo dhaqatada ku saleysan nolosha xoolo dhaqatada ku saleysan ee Soomaalida ee ah in qofku uu iski u nool yahay yaani inuu san u sameysanayn in la maamulo marka horeba yaani independent u yahay marka horeba oo gaarkiisa uu nool yahay hadii hadaba aynu dul istaagno dhowr qodob oo aanu bixin karno major causes of Somali conflict midka koowaad wuxuu noqonayaa wax la yiraahdo intan hadda soo aragnay ayaan qayb ka mid ah ku soo celinayna colonial legacy and hostility of neighboring countries habki uu u dhigay mesela su'aalahan Soomaalida shan qaybood ba loo qaybiyay shanta qaybood waxay keentay in wadamadii darisku mar walba ay kula jiraan wax la yiraahdo dagaal ama iska caabin in Soomaalidu ay ku farageliyaan dawladda xilliga jirtay inay ku farageliso wadamadaas maadaama dal iyo dad Soomaaliya ay ku jiraan wadamada dariska sidoo kale waxa kamid ah labadii qaybood ee koonfurta iyo qoyiga oo midoobay oo nidaamkoodu uusan iswaafaqsanayn macnaheedu waxay tahay dhinaca koonfurtana talyaaniga ayaa nidaamka dawliga iyo waxbarashada dejiyey waqooyigana waxaa dejiyey ingiriiska marka taasaa waxay keentay in isfaham darro ay timaado oo maadaama wax loo yaqaan school of thought-ka ama nidaamka qofku wax uu barto meel buu kala yimaadaa waxaasaana maamulo noloshiisa sida caadiga qofka hadduu talyaani tababaro talyaani ma noqonaya hadduu tababaro ingiriis ingiriiskii uu qaabkiisa u ekaanaya xagga dhaqaalaha siyaasadda taasoo kale caqabad bay noqotay marka legacy-gaas ama qaabkii ingiriiska iyo talyaaniga iyo wadamadii faransiiska ay maamulayeen Soomaalida qaabkii u dhigeen waxay ka mid ah caqabad ka mid ah waxa ka mid ah military repression iyo oo ahaa dawladdii military-ga ahayd oo awood u isticmaashay dadkii markasta oo dadkii inaan la siin janis ay ku fikiraan janis ay ku hadlaan janis ay ku express gareen karaan ama ay kaga hadli karaan aragtidooda ka qayb gali karaan dawladda sidoo kalena waxaa lagu tartamayay competition for resources and power dadkii kale ee Soomaalida gudaha waxay mar walba daneynayeen inay awoodda qayb ka noqdaan taasaa waxay keentay maadaama xukunkii uu iska dheeraaday inay dadkii u tartamaan ama qaab ay xukuumadda dawladda u inqilaabaan ay keento
سالهان تدباتن يزيدي دي وحال دعاي وحال لو يقانو حقا تاريخ هادان كفيرنو انقلاب فشل مي انقلاب فشل مي وحو كياني اني جمهدها سميسمان جمهدها سميسمي وحي كيانين اني دولدي درس اي كفا اي ديستان عرنتاس واي هوب سوديبان هوب كل لو سوديبان وحو كياني ان دولدي لو لدرره مركا واه series of events اما فاكترس وحيابا اسكو حيران ميدو ميدكا كلو وكو حيران يهو هاي وحا كم دا وحا سيدو كلا دولدي ما داما اي ايو دو ودك هايساتو دي دقالي ونا ايدا قعانتكو هايسا سيدا دراد دادكي وحيابا كلا دوان ايا كحير مي او نلشيا وحينا امسان اي دولد حيلقاس جرتي هو قامين محمد سياد بره الله ونحارسته ننامكا سوشاليزمكا اما ننامكا هي هانتي وداك taas waxay noqotay in la xakameeyo resoursiga ama waxyaabihii dadku dhaqaal ahaan ay la soo bixi lahaayeen in la adkeeyo cid walba ay noqoto in dawladdu loo shaqeeyo qof walba oo qofka dawladdu u shaqeeyin waa qof aan nooleyn macnaheedu waxa ay tahay private sectorka ama waxyaabaha loo yaqaano ee nidaamkan kapitalismka ah ee galbeedka ka jira furfurnaan dhaqaale buu keenay in dadku shaqeeyaan karaan oo dhaqaale sameyn karaan nidaamkan waa cagsigiisa waxa kamid ah politicized clan identity in dadku u arkeen in lagu dulmayo arimo qabiil in macnaha siyaasadda iyo qabiilkii ay isku dhaxmilmeen in marka xukunkii xilliga jiray in marka isticmaalay ayaa la sheegay in nidaam qabiiliya oo siyaasad ku dhisan macnaheedu waxa ay tahay in qabiilada qayb laga saaray nidaamkii dawliga ahaa laga saaray oo lagu la dilay loo arkay in mucaarid yihiin waxa kamid ah hubkii ayaa gacanta u galay dadkii iyo sidoo kalena maadaama Ethiopian war uu dhacay ama dagaalkii Ethiopia la galay oo ciidamada ay niyajabeen ciidamo badan ba marka hubkooda gacanta uu ka baxay ciidanka hubaa hubkii gacanta weel ku hayeen dadka oo huma haysan ciidanka uu baa ku hayay maana gacanta ku hayay isku dhaacba yimi jamhada baxay hubkii ba marka gacanta dadka galay oo meelo badan ba laga soo furay hubkii muxuu ahaa Soomaalida dhexdeedii waxa kamid ah dadkii lama diyaarin dadku ma diyaarsaneen waxaana jirtay shaqo aan baahsan iyaduna waxa kamid ah waxyaabaha la sheego dadkii ma kan leeyahay lama diyaarin waxay tahay wadaniyan macnaha civic education ka dadka lama barin problem bay noqotay waxa kamida dawladihii waaweynaa ee adduunka marka hore waxa lagu tirsanaa midowga sofiyeti meeshuu ka baxay midowga sofiyeti markuu meesha ka baxana awood kale oo weyn oo macnaha adduunka dawladihii ku hirdamayeen oo midna galbeedku ka mid yihiin ama mareykankuna ma dhicin in marka xulafo ay la noqdaan soomaalida taasa waxay keentay marka in meel dhexe ay ku soo dhacdo ay noqoto meel cid walba ay soo geli karto ama cid ilaashanaysa dusha ka ilaashanaysa aanay jirin impact marka aanu leenahay waxay ka duwan tahay effect labadan erey waxa laga yaabaa inay meelaha qaar dadku isku sii u yaqaanaan laakiin impactiga sida caadiga marka la macneeynaayo waa saameyn fog xilli foga oo ilaa maanta soddon sano kadib la arki karo ayaa macnaha ayaan ka eegaynaa waxaan sidoo kale xoogga saarnaa dhinaca negativeka waxa ay effectigu wuxuu noqon karaa positive and negative waxaan fiirinaynaa dadka qaar baa waxa laga yaabaa inay yidhaahdaan dawladdu inay dhacdo meelaha qaar khayr baa ku jiray waxa laga yaabaa inay aragto xagga diinta inay ka fiiriyaan qaababkii marka dadku diinta ay u baragsagaranayeen inay ka fiiriyaan xagga maamulida dejinta qofa meel buu ka eegi karaya laakiin si guud ayaan uga fakarayna halkan maalan waxaa lumay loss of unity midnimadii soomaalida luntay waxaa kaloo lumay institutionadii dawliga ahaa ee waddanka gacanta ku hayay noocyada kala duwan markaan leenahay institution waa wax weyn sababta waxay tahay hay'adaha dawliga ahi macno badan bay leeyihiin hadday dhaqaalaha tahay hadday siyaasadda tahay hadday amniga tahay hadday arrimaha bulshada tahay dad dawladda sida caadiga wax u qaabilsan hay'ado kala duwan hay'adihii ayaa meesha ka baxay problem badan bayna keentay isku dhexyaac iyo fowdo waxaa kaloo ka mid ah waxa la yiraahdo national security national security-ga waa amnul qowka ama waxa loo yaqaan amniga qaranka marka aanu leenahay maskaxdaada ayay markiiba ku soo dhicin in waddanka laga ilaalinayo hubka iyo la isdilo saas maaha waxaa laga ilaalinaya wax kasta oo saameyn ku yeelan kara bulshada mesela in waddanka daawo dhacday la soo geliyo in waddanka ay soo galaan dad dambiilayaal banaanka ka yimi in waddanka la keeno waxyaabaha haraadiga warshadaha oo badaha lagu aaso waxaas oo waxa maqan national security dadka ilaalinaya meesha ka baxay automatically marka waxa noqotay in meel la isku soo shaqo tago waxa laalay wixii la doon laga sameeyo ayay noqotay waxa kamid ah social service kiba baxay waxyaabaha ka dhasha natiijada macnaha markaynu eegno sida silibiska ku qoran masalan social service muxuu yahay adeegyada caafimaadka iyo waxbarashada masalan tusaale ahaan korontadii biyihii dadka la siinayay waxaas oo dhan meeshay ka baxeen oo dadka loogu daneynayay waxaa kaloo baxay infrastructurekii waa burburay infrastructure waa kaabayaasha dhaqaalaha ayaa meesha ka baxay oo hadday wadooyin tahay hadday eraboro tahay waxaas oo dhan way burbureen waxaa dhacay oo iyaduna ceeb weyn noqotay illegal fishing and disposal of wastes in wasakh badan lasoo qaado khayraadkii badda soomaaliyana la iska daldasho oo dawladda aad u tiro badan adduunka ay ka qaadaaniin lacag aan cidna u xisaabsanayn hanti aan aad u xisaabsanayn ay ka faa'iidaan ayay noqotay sababta waxay tahay cidda ilaalinaysaba meesha ka baxday waxaa dhacay sidoo kale xagga dhaqaalaha marka la fiiriyo sicir barar aan cidna kontrooliin lacaga la yska daabacday ayaa dhacay
waxa kala dhacay shilinka Soomaaliga ayaa halka ku dhacay wuxuu noqday waxaan qiimo lahayn maadaama lacagahi mashiinada lagu soo saaray waxaan yaba ay keentay way foodada iyo institutionada meesha ka baxay waxa kala dhacay wax loo yaqaan Soomaali culture ka ama dhaqanka Soomaalida ayaa weeqmay sababtu waxay tahay id kasta ayaa soo faragelinaysa id control iyo ilaalinaysa masuulkaana ma jirto dadku way baxeen banaanka laaday dhaqamo kala duwan baa la soo qaatay ama dhaqamo kala duwan baa la soo weeriday taasi waxay keentay markaa inuu destruction ku yimaado ama weeqan inuu ku yimaado dhaqanka Soomaalida waxa ka mid ah soomaalidu cid wakiil ka aba inay weydo maalan su-aal ahaan shuruucdii xaggii baasaboorkii iyo travel documents in la waayo qofka soomaaliga ah inuu meelna uga bixi kari container dad ku jiro kale maalan meelna inaanu aadi kari sababta waxay tahay cid wakiilka ayaa la waayay waxay keentaa baasaboorka keliya marka maxaa looga baahan yahay qofka isweydiin karaya dadka ganacsatada ah maalan su-aal ahaan waxay gelayaan heshiisyo waxay keeni lahaayeen ama xiriir la sameyna investments waxaasoo dhan ma dhici karaan waddanka horumarkiisa oo dhan baa baxaya cid dadkii wakiilka shuruuc kale hagaysa id dadka maalan haddii ay cid la ganacsanayaan kale wax uga soo qaadi karta ama haddii lagu dulmiya waddamo kale u doodi karaysa ma jirto waxay iska noqdeen dad iska habqana oo mataqaanaa dad yowga adduunkaba ka duwan amoodo inay ka duwan yihiin kuwan marka iyo qodobo kale oo imbacta xagga negativeka ayaad qori kartaa waxaad qori kartaa dhinaca positiveka marka macnaha dood ahaan waad ka eegi kartaa sidoo kale marka maadaama waxa aad u diyaar garoobaysaan uu imtixaan yahay waxaa la rabaa qodobka markaa qodhid inaad faahfaahisid marka fahamto marka hore soomaali ku fahamto kadibna inaad faahfaahisid baa la doonaya haddii haddaba markaa su-aalaha markaynu ka hadlayno maalan aan soo ururino waxaan rabnaa inaynu qeexi karno waxa la yidhaahdo causes of somali conflict mar walbana xusuusnow inaan mar walba xagga academic point of view inaan mar walba fiirisid sababta waxay tahay aragti kala duwanaansho badan ayaa jira waxaa laga yaabaa cid ka mid a ama hogaamiyaal in loo yaqaano meelaha qaar inay yihiin dad macnaha warlords ama dad dhibaato geystay meel kale in looga yaqaano hero ama dad haliyeeya ayaa dhici karta sidaa daraaddeed adiga mar walba inaadan qof gaara ka hadlin maamul gaara aadan ka hadlin laakiin mar walba adiga doodaada aad ka hadashi si general qof waxbartay siduu hadli lahaa oo kale inaa u hadashi waxaa kaloo ka mid a sidoo kale negative impactiga waxyaabihii ka dhashay ee dhibaatada qaran burburku markuu yimi kadib maxaa soomaalida ku dhacay iyadana waa muhiim inaynu naqaano xagga negativeka waxaa ka mid a doorka maalan traditional elderisku ay ciyaari karaan bulshada guud ahaan soomaalida gaar ahaan puntland maalan puntland oo kale dee waxay ku dhisan tahay nidaam la yidhahdo bottom up approach ama nidaam hoos in laga soo dhiso oo aan korka nidaam aan laga keenin sida maamulada inta badan ay ku dhisan yihiin soomaalida waxay tahay waa in nidaam hoos laga soo dhisay oo dadku ay leeyihiin waxaan ayagu doorka markaa lamaynlaawaanka ee muhiimka odayaasha dhaqanka ama isimadu ay ciyaareen xiliyadaas waa muhiim qofka ardaygaa inuu fahamsan yahay inaanu iska arkin mar walba puntland dhisan oo nidaamkeedu fadhiyo oo dastuur leh oo haykal dowladoo shaqaynaya leh macnaha inaadan arag oo keliya laakiin beyond that halka laga yimi inaad fiiriso macno badan bay keenaysaa inaad fahamsan tahay doorkaas wanaagsanaa ee odayaashu ay ciyaareen aad bay muhiim u tahay marka intaas aan kusoo gebagabayno insha allah waxaan rajaynayaa in jabtarka intaan kusoo gebagabayno asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh